الرحمن الرحيم كلن وعند وديال كسو دواد برنامجك كلنك اس بي سي تدبات كان وحنا اوغا هادلينا غودغا دورشوينكا كوميلغااركا بونتلان تيبك ودوان مغاعابي مدخوينها بونتلان ان وحيابها هورييالا سدو كلا وخا لا فيلان كرو ان بونتلان افرت سنه سو سوتا اي دور شقف يود اني غارسين كران اي عقبديه غوديده هوري كهوريمي سدا لوغا دكتونان كرو ان برنامجك وحا ان لا فلانقين ابران احمد داهر او هل ديره صحفي inta badan ka shaqeynaya deegaanka Puntland iyo sidoo kale cilmi baare ee Burhan soo dhow aad baad maasan tahay ee magacaabada gudigaani ee maxaad ku macneyn kartaa shakhsiyaadka loo doortay ee dunnaa runtii sagaalka qof oo gudiga kamid ah oo la magacaabay inkastoo wali magacaabistoodii hanaanka uu dhamaan oo baarlamaanka in ay ogolaadaan dabadeedna la dhaariyo gudiga sida ay ku ansixi doonaan laakiin dadka la soo jeediyay inay ka mid noqdaan baarlamaanku 4 xubnood oo keenay iyo 5 xubnood madaxweynaha ka timi dad runtii shaqadaasi qaban kara iyo u badan yihiin oo rag iyo dumar bal ah waxa ku jira xubno runtii macruuf ah oo dadka Soomaalidu ay yaqaaniin dad shaqooyin kala duwan soo qabtay waa arrimo badan leh marka waxa isleeyahay marka la fiiriyo xubin marka loo eego gudigaasi sagaalkaas qof waxaan isleeyahay dad shaqada loo soo magacaabay oo inay qabtaan ka shaqeeyaan waxaan isleeyahay dad ku haboon ee gudigaan marka maxaa horyaal haday gudbaan gudiga runtii shaqo adag baa horta la dhib badan muhiim ah waqti badan dib u dhac badan ku iimaanayay xilliga la magacaabay iyo hawsha taala iyo durufaha ku gadaaman ay aad u adag yihiin ay dhib badan yihiin runtii marka shaqada waa shaqo ah in ay 20 sano wax ka badan muddo 20 sano ah hawl ay ahayd inay hirgasho oo intaaba hirgeli weyday oo ay ku soo guuldareysteen maamuladii kala duwanaa ee Puntland soo maray inay hirgeliyaan ayaa marka xilkoodu yahay gudigan oo ay ka qabtaan Puntland doorashooyin qof iyo cod ah taasina oo runtii aan ahayn shaqo sahlan aan ahayn sababta aan u leeyahay shaqo sahlan ma aha wax weeyaan waa jawiga dalku hadda uu ku sugan yahay haday noqoto xag siyaasadeed xag ammaan xag dhaqaale xag wacyi si walba marka aad eegto hawl dhib badan weeye laakiin haddii maartay asleeyahay gudigan ay dadaalaan oo dad maartay xilkooda u soo jeeda oo daacad ka ah xukuumaduna ay maaragtay ka go'naansho iyo maaragtay rabitaan xoog badan ay geliso dhaqaalihii u baahnaa dadaalkii loo baahnaa la qabto dadweynahana runtii taageerada haboon laga raadiyo maaragtay xukuumadda dhexe iyo bulshada Soomaalida taageertaana oo maaragtay dadka la yiraahdo maaragtay bulshada caalamkuna taageero haboon laga helo wax isleeyahay hawshaas waa hirgeli kartaa waaye saameyn noocee ayay gudaha ku yeelan karaysaa khilaafka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa runtii arrintaasi waa arrin maaragtay walaac badan leh oo gudiga runtii aan maaragtay inay ku soo beeganto iyagoo curdana weliba aan la dhaarin khilaafkaasi soo baxay waa arrin ayaan dareen runtii niyad jabna ku ah gudiga way saameyn doontaa oo saameyn toban bay ku yeelan doontaa niyadooda iyo kalsoonida ay la doonayaan inay ku shaqeeyaan sidoo kale waxaa gudiga kaliya maahay arrintan waxa ay saameyn doontaa dadweynuhu sida rajada ay ka qabaan hawshan maartay xukuumad hadda bishii sideedaad 7 bilood ka yar xukuumaddu intay dhisan tahay jirta mashruucii labaad ee ugu muhiimsanaa marka laga soo tago magacaabistii xubnaha golaha ee xukuumadda marka laga soo tago waxaan leeyahay waa mashruucii labaad ee maartay oo ugu muhiimsanaa ee shaqooyinka xukuumaddu ilaa hadda ay qabatay kamida hadiiba marka khilaafkaasi runtii xukuumaddana uma wanaagsana gudigan maartay hadda la magacaabay ee hawshoodii la isku haystana uma wanaagsana niyadda dadweynaha iyo rajada ay ka qabeen shaqadaas in ay socoto eegayeen runtii way niyad jabinaysaa arrintaas waayaan dar wayahay xilliga uu madaxweynuhu magacaabay oo intuu xafiiska joogay 7 bilood meelaha gudigan ma la saadaalin karayaa inay Puntland gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod adoo eegaya xuduudaha tirakoobka Puntland iyo sidoo kale dadka hubaysan runtii xilli ku haboon oo yacni ayuu maartay madaxweynuhu
waxaan dhihi karaa ayaa la magacaabay kulligood madaxweyneusan magacaabistooda lahayn xilligii lasoo jeediyey xubnahan guddiga ah haddii baarlamaanku ansixiyo waa xilli habboon wey laakiin shaqada u taalla iyo duruufaha ku hareereysan ayaa maaratay kuwa dhib badan laakiin haddii laysugu tago shaqadaasi oo niyad fiican xukuumaddu la timaado wax walba waxay ku xiran yihiin xukuumaddu sida ay u gardaadisay u barbaarisay ula shaqaysay guddigaan bay ku xiran yihiin kalsoonida ay siiso dadaalka ay ku garab istaagto oo ay guddigan waxay u baahan yihiin markii horeysa waxay u baahan yihin shaqadooda inay xukuumadda taageero buuxda siiso shaqooyinka haday noqoto dalka in laga qabto ay tahay guddigu kuwa ay qabanayaan shaqooyin barbar socdaa jira oo ka horreeya oo xukuumadda laga rabo oo hadday noqoto maaratay dalka dejintiisa siyaasad ahaan hadday siyaasaddu qasan tahay kalsoonida xukuumaddu ay ku qabaan dadku ay yar tahay wacyiga iyo maaratay dadka baraarujintooda iyo waxbaridooda xagga madaniga aan laga fakerin oo shaqo badan aan la gelin waxay guddiga keliya shaqada ma qaban karaan waxyaalaha shuruucda la xiriirta dowladdu aanay sahlin amniga dalka gacanta aanay ku qaban dadka dhexdiisa aanay waxyaalaha khilaaf ku jiro meesha xukuumaddu aanay ka saarin oo hay-adihii shaqada lalahaa guddigu aanay shaqaynin si kastoo guddigu u wanaagsan yihiin shaqo kastoo qabtaan resource kastoo ay helaan waxa weeyaan way fashil sidoo kale waxa weeyaan xasiloonida siyaasadda ee dalka ka jirta laftigeeda muhiim ayay u tahay waxa weeyaan puntland siyaasadaha saameynaya hadday noqoto xagga federaalka iyo puntland dhexdooda hadday noqoto xagga maaragtay siyaasadaha qabaa'ilka iyo maaragtay khilaafyada jira dhexdooda hadday ha noqoto xukuumadda dhexdeeda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka iyo xukuumadda dhexdooda waxaasoo dhan haddaanay xasilooneyn oo xasilooni siyaasaddu aan ahayn mid degan oo usoo jeeda in howlahan la hirgeliyo guddiga shaqadooda xataa waxa way dhabarjab baa ku imaanaya marka waxaasoo dhan dowladdu waxaa la rabaa xagga dhaqaale guddiga inay ka taageerto oo ay qoondo maaliyadeed ugu talagasho kuma filaanayso maaratay bixinta maaratay deeqaha laga helay dibadda keliya waayo waxaa la rabaa inay iyaga laftooda arkaan in xukuumaddii ay usoo jeedo oo ay u miisaanadii qeyb uga qoondayso shaqooyinkii ay qaban lahaayeen wixii kale dheeraada markaa dibadda laga raadiyo taasi hadday imaanin oo sidii guddiyadii kale ay noqdaan oo ay noqdaan guddi macnaha keliya doonaya inay yaboosadaan maaratay deeqa dibadeed waxba laguma qaban karayo waayo shaqada iyo kharashka loo baahan yahay aad bay u badan tahay taasina runtii waa culays weyn oo dhinaca puntland saaran weeye shaqadan haddii la damcay la qabto guddigani maxay kaga duwanaan karaan labadii isku day ee hore ee xukuumadihii ee cabdiweli gaas iyo cabdiraxmaan farole ay sameeyeen fursad ahaan iyo caqabad ahaan midda kale guddiyadii hore goobjoog baad ahayd cilmi baarisyaad samaysay maxay tahay caqabada puntland hortaagan ee asxaab in loo gudba ah guddigan waxay kaga duwanaan karaan kolole waxa u badan tahay inaan waqtiga u dayno waa jiraan duruufaha qaarkood way kaga duwan yihiin xilliga ay ku soo beegmeen guddigan imaanshahood iyo guddiyadii hore xilliyadii maaragtay fursadihii ay haysteen runtii way kala duwan tahay fursadaha maanta ma badna guddigan ay haystaan marka la fiiri xaalada waddankeena ka jirta waddanka dhaqaalihii oo yar khilaafyada oo badan hadday noqoto xagga federaalka iyo puntland oo maaratay waxyaalo badan ay u curyaansan yihiin khilaafka dartood u curyaansan yihiin hadday noqoto dadweynaha laftigooda oo ka daalay runtii barnaamijkaas in la hirgeliyo oo kalsoonida ay qabeen inta badan ay luntay hadday noqoto xoogaga kale ee saameynta kule ee aan maaratay arrimahan danaynayn oo maaratay mar marka dambe soogsoogi duruufo oo sii adkaanaya arrimaha amniga oo maaratay sii dabcaya khilaafyada gudaha ka jira oo sii maaragtay badanay markaad fiirto taas waxa weeye guddigan uma aha fursad uma aha oo uma wanaagsana waxaan dhihi karaa arrimahaasi marba markii ka horreysay way yaraayeen oo guddiyadii hore ayaa fursado badnaa baa la dhihi karaa inkastoo guddigii dambe dhowaan iscasilay oo madaxweynihii hore gaas uu magacaabay la odhan kara iyaga waxa ragaad waxay ahayd rabitaan la-aan dhinaca xukuumadda ka socotay iyo xilliga la maaratay lagu dhawaaqay oo xilli dambe ahaa oo runtii aan fursad badan aysan jirin taasina ay keentay inay maaratay guddigu ku waayaan taageero badan oo suurtagal ahayd inay helaan haddii waqti habboon la magacaabi lahaa ma xukuumaddaasina runtii niyad kama ahayn barnaamijkaas inay fuliyaan tii ka horreysay runtii dadkuna aad ayuu u rabay duruufaha dalka jira sidan way ka wanaagsanayeen taageerada ay heli karaan oo maaratay dibadda ay ka heli karaan ama maaratay waddamada soomaalida isheeg taageero oo kale aad bay u badnaayeen commitmentiga iyo dadaalkii runtii ay ku barbar taagnayd xukuumaddii cabdiraxmaan farole inta wuu badnaa laakiin waxaa caqabadaha iyo fursadahaas in luminaya waxa weeyaan
markii yani xukuumadda iyo gudiga isku milmaan oo maartay laga dhex akhriyo rabitaankii iyo hoggaamintii iyo doonistii xukuumadda markaa jira gudiga laga dhex arko kalsoonida runtii xisaabta ama ururada siyaasadeed la dhisay ay ku qabayaan gudiga iyo dadweynuhu ayaa meesha ka baxaysa markii faragelinta xukuumaddu ay ku yeelanayso runtii waa arrin maartay saameyn taban ku yeelan karta oo la rabo mar walba maartay gudigaana inay hadda ka taxadiraan xukuumadduna ay arrintaas ka fogaato laakiin taageero aan kala har lahayn oo buuxda iyo maaratay ka go'naansho dhammaystiran inay xukuumadda ay ka helaan barbaristaaga laakiin taasi aysan noqon mid looga bedasho maaratay saameyn iyo faragelin lagu sameeyo gudiga waayo beesha caalamku ma ku kalsoonaan karaysaa la shaqaynta gudigan maadaama labadii gudiga hore ay si fiican ula shaqaysa iyaguna ay khasaareen runtii gudigii hadda kan ka horreeyey waxaan dhihi karaa wax badan lama dadaala lama gelin lama shaqaayo muddadii ku xilligi ku habboon haddii la magacaabi lahaa waan xasuustaa safaaradda badan iyo hay-adda badan oo barnaamijyahaas danaynayay in ay xukuumadda ka baryeen in xilli habboon la magacaabo laakiin markii madaxweynuhu ka dhigaaday arrintaas uu la daahay waxa weeyaan waa laga sii jeestay xilligii la magacaabayna cidina maartay niyad uma yeenayn runtii oo waxaa laga qancay in aan xukuumaddu danayn arrintaas gaar ahaan madaxweynuhu ayna doonayn in shaqadaasi ay hirgasho inkastoo ballanqaadyadiisi waaweyn ay ka mid ahayn laakiin hadda waxa weeyaan waxaa jira mowqifka iyo maaratay niyajabka kuwii hore maaratay oo qaarna inta qarash badan la geliyay runtii hawshii mashruucii uu yaraa uu hakaday uu socon waayey qaarna maaragtay xilliyaan munaasib ahayn iyo taageeradii la rabayna dowladdii looga waayey waxaa jirta waxaas le si taxadar leh isoo dhaweynayaan kan waxay eegi doonaan sida ay u dhaqaaqaan hawlahooda u dhaqaajiyaan dadweynaha maaratay kalsoonida u kasbaan xukuumaddu sida ay u barbarstaagtay guddiga ay dhistay laf ahaanteedu qorshaha ay ugu talagashay sida ay ula shaqayn doonto taas hadday marka rajo abuurto halkaasi laga arko tallaabooyin wanaagsan oo la qaado waa suurtagal markaa in taageero laga helo maaratay wadamada maaratay iyo hay-adaha dhaqaalaha haya oo mashaariicdan oo kale taageerada maaratay ku bixiya laakiin haddii arrimahaasi runtii si wacan ay u dhaqaaqi waayaan wax walba waxaan isleeyahay taageero fiican lagama heli doono laakiin waxaan isleeyahay wax walba waxa furaha waxa weeyaan yacni xagga dadaalka xagga xukuumadda ka yimaada xukuumaddu inay maaragtay miisaaniyadeeda qorsho wanaagsan ka samayso caqabadaha guddiga ku hor gudban oo ka jira puntland dhexdeedana sida ay maaragtay wax uga qabato ha haddii maarka arrimahaasi la arki waayo in xukuumaddu aysa guddiga usii islaaxin arrimaha waxa weeye cidina maaragtay waqti badan kuma lumi doonto ayaan isleeyahay waayahay puntland iyada intee in leeg bay ku qaadan karaysaa qodobo dhowra ka hor gudban guddigan inay shaqeeyaan ay ka mid tahay tirakoobkii ay ka mid yihiin xuduudihii in la sugo oo dastuurka ku qoran iyo sidoo kale fahamka bulshada arrimahaas horta waa arrimo waqti u baahan weeyaan ugu yaraan maaratay afarta sane ee soo socotaba in si fiican loo dhaqaajiyo u baahan weeye marka waxaan is leeyahay haddii la dadaalo shaqooyinkaas qeyb muhiima la qaban karaa kasoo qaad waxaan is leeyahay guddigu sanadka saddexaad macnaha sanadkooda saddexaad doorashooyinkii ugu yaraan way dowladaha hoose ayay maaratay qaban karaan ama soo dhaweyn karaan waayo waxyaalaha u baahan maaratay in lasii qabto oo ka horreeya ayaa badan in guddigu horta iyagu dhismo ahaan iyo qalab ahaan iyo farsamo ahaan iyo shaqaale ahaan resourceka horta u baahnaayeen inay helaan waqti bay ku qaadanaysaa wixii shuruuca oo hadda ka dhiman ay u baahan yihiin in loo hagaajiyo oo shuruucda hore oo doorashooyinka ee la sameeyey oo baarlamaanada hore ay soo ansixiyeen qaarkood runtii ma aha shaqada guddiga hortaala iyo arrimaha la rabo in la qabto iyo ururada iyo xisaabta la abuuro wax macno badan leh kasoo saaraya maaha marka in dib loo eego dib loogu noqdo qaarkood yay u baahan yihiin in marka dadkii shaqaalihii la tababaro in dadweynihii la wacyigeliyo in maaragtay barnaamijkan kalsooni badan loo raadiyo dhaqaalihii loo baahnaa la helo dabadeed maaragtay ururadii la diiwaangeliyo ururadii laftigooda gacan laga siiyo sidii ay iyaga laftigooda taageerayaal iyo xubno ay u samayn lahaayeen gobollada ay ugu fidi lahaayeen waayo shaqo badan waxaa qabanaya oo dadweynaha u fudaynayo guddiga waxa weeyaan ururada siyaasadeed ee la abuuri doono
ويجو مرت تاجر رات صندونا تتكلفت وهذا وحكة وعي جين دونا ومضى كسب دونا لكن وين نقدان كوا عدك هذا الله مغلي كرايج لفت عن تود وضد كرجع جين كرا وضد مرت هيبد له مجا عليه ومضى هو جامين كرا أي كسر نحن مقدان لكن سيد إنجوي ذا وكلا ينقون سيد هراي أنا وأرجعنا يوكلا مرك هذا وين هو يسوع استعان ولونك الله ماشوا حباك السعودة وحلا أنا آمين كروي مرك أركان دغدغة غيضة يبرنامج جده يا أشخاص تلف عن تذا يا برنامج ida ay ku hawl galayaan taalaftigooda hadii aanay muuqan gudigu maartay ma helayaan taageeradii kalsoonida dadweynaha uga baahday marka waa shaqo badan qasabna ma aha in saddexda sano soo socota ama waqtiga xukuumadani waqtigeedu dhamaanay kula ayaguna shaqada inay dhameeyaan haday shaqada si wacan u bilaaban qayb ay qabtaan gudigu shaqadiisu waa process way sii socon kartaa xukuumadda danba uma baahna si inay idan gudi magacaawdo laakiin waa inay meel wanaagsan marka gaaraan oo lagu kalsoonaan karo xukuumadda isbeddeladu way raacaan isbeddeladu taas wax weyn waxyaalaha gudigii u horeeyay la sameeyay oo kale shaqada iyadoo meel fiican mar runtii marisay wax qallo codeen oo kale waxay ahayd isbeddelo kooban laakiin gudigii la baabiyay ma ahayn way shaqadoodu way sii soconayd dadkii cidii taag meel runtii shaqo badan la soo qabtay ay wax ku hakadeen horey inay soo wadeen iyaga in la baabiyo ma ahayn laakiin waxa xogaa islaahay lagu degdegay in la baabiyo haddana la isugu sanad laba sanad dabadeedna kuwa kale la sii magacaabo waqti bay lumisay runtii dhaawac badan bay keentay marka waxaan gudigeen horta inay noqdaan gudi si fiican shaqadooda u bilaaba yacni heer la aamini karo in ay shaqo qaban karaan lagu kalsoonaan karo wax soo gaartay ugu yaraan qabta maaratay doorashooyin xitaa tijaabo samayn kara ama ويران حساب في عن ديوان قرية ترتن ودياري يا مارتي صدح سنة جدود يعني كوهير قرين كلا دور شوي قلوا يا شديقان كلا لكن وأن دلك ويا هاي دل لقى قبان كلا دقموين كلا فتقوا أمان أهان إيا سياسة دهان حسلون أهان با دور شوي قلوا يا ديقان لقى قبان كلا دور شوي كلا ويني قرسيا ماشي أي كبر برين أصحابتي كهرق محال لقى بران كلا محوص أغبت قوينا ee ku gudbaneed inay hore u dhaqaaqaan runtii taas wax weeyaan waa 10 riyaal oo dhigan oo la qaadan kara weeyaan oo ah waxa xukuumadu ay biin karto gudiga iyo gudiga laftigoodu hadii ay doorkooda iyo xilkooda ilaalin waayaan kalsoonida dadweynaha iyo xisaabta ay yani maamulayaan ay dhexdhexaad u noqon waayaan in shaqadu maartay iyada dadaal badan la soo qabtay wax naf iyo maalba maartay oo muruq iyo maskaxba la soo furay in shaqadu ay qasaari karto marka waa 10 dhigan weeye gudigaan waa kow wax weeyaan waxa ugu muhiimsan weeye gudiga waxa weeye waasiqada ay ku qabayaan dadweynaha iyo axsaabta iyo ururada siyaasadda waa ee la abuuraya ay ku qabayaan ayaa aada muhiim u ah haddii laakiin loo arko makarafoon xukuumadeed xukuumadda waajib iyo xaq baa ka saaran inay taageerto taasi marka ma axsaan maaha waa waajib xukuumadda lagu leeyahay weye laakiin ma aha maaragtay sida dabciga siyaasada dhaqanka siyaasadee aana soo dhaxalay sannado badan oo ilaa iyo 30kii sano xukuumaddii u dambeysay ee burburtay 90kii oo kale loogu soo jeedo lamooda wax walbaba xukuumaddu inay iyadu tahay ma aha gudiyada doorashada waa inay madax bannaanaadaan waa inay mandatekooda iyo sida sharcigu uu qorayo waa inay ka madax bannaanaadaan maaragtay xoogga siyaasiga waa inay ka madax bannaan shaqadooda waa inay noqdaan hoggaanka u sarreeya ee shaqadan hogaaminaya weye taas marka wax weeyaan hadday ilaaliyaan xukuumadduna maaragtay shaqada iyadana doorkeeda ay gudanayso waa marka waa ka yeelan karaysa arrintaasi sida kuwii horeba loo aaneynayay deegaanada qaybtooda oo filashada in iyagu tookadaan madaxda ay leeyihiin oo kale in markaas oo kale ay rabshad abuuri karto gudigu taas waxaa la rabaa inay iyagu kalsoonida abuuraan waa inay caddeeyaan madax bannaanidooda waa inay caddeeyaan maaragtay xilkoodu waxa uu yahay waa inay muujiyaan shaqadooda sida ay u gaantay daacad ugu yihiin taas waa inay dadweynaha ka gadaan muhiim weye taas waye bulshada soomaaliyeed ama puntlandba waxaa la dhahaa dhallinyarada 175 oo ah nambarka ugu badan ee 40kii sano ee lasoo dhaafayna dhallinyaradu may arag hanaan isdoorasho ama doorasho qof iyo cod marka laga reebo somalilan oo kale marka sidee dadka dhallinyarada ugu badan oo lagu wacyigelin karaa nidaamka qabaliga in laga gudbo oo loo gudbo nidaam asxaabadan waxaan u baahannahay wax weeyaan fariimaha la gudbinayo waa muhiim oo loo gudbinayo dhallinyarada iyo maaragtay dadweynaha oo dhan mid kale waxaa yacni qancin kara markii la arko barnaamijyada iyo maaragtay shaqsiyaadka hoggaanka u ah ururada siyaasadeed ee samaysmaya kadibna xisaabta soo bixin doonta
taas ayaa laftigooda waxay u baahan tahay taxadar badan in maaragtay oo shuruuc wanaagsan oo arrimaha hagi kara in lasoo saaro. Dhallinyaradu dabcan waa dad badanoo wax bartay ayaa ku jira, waa dad maaragtay caalamka marka la fiiriyo iyo teknolojiyada sahlan yacnii u sheegaysa sida adduunka wax ay tahay maaragtay tartamada axsaabta dimuqraadiyadda doorashooyinka sida yihiin, runtii faker badan ka heli kara weeye, la socda adduunyada waxyaalaha ka dhacaya la saanqaadi kara. Marka waxa weeyaan barnaamijyada hadda socdaa inayna noqon wixii laga guurayay oo magacii loo bedelay oo shaarka loo geliyay, hanaankii qabyaalada ahaa oo axsaab loo bedelay oo maaratay ku salaysan gobol baababa maaratay reer baaba xisbi uu soo sharaxday, taasi haddii ay timaado dhallinyarada iyo dadka raba dalkan inay doorasho ka dhacday ma dhiirigelinayso, waa ka sii jeesan arrintii wayna macno beelaysaa. Marka waxaa la rabaa axsaabta la samaynaya in xeerarku runt si fiican loo caddeeyo, in maaratay si fiican loo sheego tirada la rabo ururada soo baxaya gobol kasta inta ay ku yeeshaan, xubnaha maaragtay ah membariska urur kasta gobol kasta uu ku yeelanayo inay noqdaan tira fiican oo ku filan inay noqdaan, in la adkeeyo habka is-hogaaminta programka maaragtay xisbi uu leeyahay, haddii 10 xisbi oo maaragtay 10 urur oo isku wada brogaraam oo waxay ku kala duwan yahay arrimahaas, marka waxyaalaha gadaya barnaamijkan kalsoonida siinaya barnaamijkan in doorashooyin gobolka ay ka dhacaan, haddii kale waxa weeyaan oon taas xoogga la saarin lama iibsanayo runtii, waxa weeyaan taageerana ma helayo. Waayahay sidee doorashada marka qof iyo codka ah adoo intaas oo dhan aad soo kasoo hadashay isku xooraaminaya iyo xogogaalnimadaadii hore arrintan u noqon kartaa mid hirgasha? anu waxaan isleeyaa shaqooyinkii iyo dadaaladii badnaa aan tilmaamnay howlaha adag ee yaalla haddii xukuumadda iyo guddigu ay qabtaan dadweynuhuna barnaamijkan taageero, waxaan isleeyahay waa la hirgelin karayaa, laakiin waxaa la rabaa waan ognahay xasaasiyaadka jira, khilaafaad hoose oo maaratay beelaysan oo siyaasaduna ay shidaysay oo runtii oo tartamo ah iyo cadaawad siyaasadeed oo runtii aan ahayn kuwa dhaqan aan ahayn ama kuwa maaragtay dabiiciyan u jiraan, laakiin ay siyaasaduhu abuureen nacayb siyaasigu maaragtay siyaasiya habmaamuleedka ma garanaysaa isheeg aan maaragtay axsaanka badan lahayn iyo siyaasiyiintu ay bulshooyinka dhexdooda ka abuureen qabaa'ilada laga dhex abuuro maaragtay ayaa wuxuu keenaa loolan maaragtay beelaha hadba intii meel wada degan ka dhexeeya oo ah isheegi nin tooxsi iyo isriixidi waxyaalahaas. Marka waxaa loo baahan yahay guddigu inay kusii baraarugaan, laga sii shaqeeya habka doorashooyinka iyo tartamadu aanay u muuqan kuwa xoojinaya qabyaaladii iyo beelaysigii iyo kala qoqobnaanta xoojinaya, laakiin waa inay noqdaan kuwa dadka isku soo dumaya, aragtiyo la isugu soo dhowaanayo. Yacnaha tartankani uu yahay mid ka duwan hanaankii beeluhu dhexdooda iyo maaratay tartan ka jiray, laakiin uu yahay tartan fikradeed, tartan nidaam uu yahay oo maaragtay sahlaya in axsaabta wajiyo kala duwan, shaqsiyaad kala duwan, gobollo kala duwan, maaragtay dad beelo kala duwana inay maaragtay axsaabta isugu tagaan. Marka waa in ay guddiga iyo xukuumaddu abuuraan jawi arrimahaasi suurtagal ku noqon karaan, laakiin haddii ay dhacdo inuu noqdo hab qabyaaladii sii xoojiya, ilaa halkaan xisbi hebel kama ololayn karo, degmada annaga iskale tartan doorasho kama dhici karo, waxa weeye annaga reer hebel ka badan, waxa weeyaan waddanka nabadgelyo xumo imaanaysaa runtii, waxaanu kudka guur qanjow guur bay noqonaysaa, waxa weeyaan waxay burburin doontaa runtii ay qabri ku aasi doontaa rajadii laga qabay barnaamijkan, waxaana noqonaysaa in la mahadiyo yacnii habkii hanaankii dhibka badnaa oo runtii laga cabanayay kaas in yihaahdo maarata in isagii la micinsaday noqonaysaa oo yacni doorashooyin iyo waxaas maaratay rajada dadweynuhu ka qabaan inay maaratay burburto. Marka waxa weeye in laga taxadaro weeye inay marna yacni yeelan hanaanka axsaabta iyo tartamadu weji qabiil inaysan yeelan iyo maaratay noqonin qabyaaladii shaarkii loo bedelay. Waa mahadsan yahay Burhaan Axmed Daahir oo toddobaadkan barnaamijka kulanka S B C martiino ku ahaa falanqeynayana tilaabooyinka habboon ee horyaala guddiga doorashooyinka Puntland iyo caqabadihii shalay waxyaabaha laga baran karo. Waa mahadsantahay Burhaan. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka kulankana waa naga intaa intaynu dib u kulmayno nabadiino.